لما قبيس وح قبيس لا يراد حبي يراد تيم تشرتو دل أيه وقليهين وحلق بسدين نبات كل نوريهين وضد شاركوا جاي إسلام نوريهين وسمال لان أيه وضد استين وح لق بسنا أيه يعد وح عبنا دهارا لو جار كده وح عبنا يمي هذا ركتي هذا نوحو ومجال لك عبنا يور سمال من قبيس دل وشيل لو على بيم هذا ركتي هذا إن دا وضيال وح أنا هذا اللي شو ناس في أشقي الدين أو كم ذا دليل هذا مجال هذا بورم وأنا لا كل الناس هكا waxaan la kulannaa anagu boorama keybala qayaaduddin waxaan weydiin doonaa deyaan ka soo baxay qolo isku magacowday Outer State Movement oo ku sugnay dalka Canada gaar ahaan magaalada Ottawa halkaas oo iimaan la weyd keega ku jireen qayaaduddin gobolku jooga magaaladu jooga waa dhalinyarada dalka wax ku baratay waa dhalinyarada dalka ku dhalatay waxaan weydiin doonaa hal su'aal su'aashaasna waxay tahay masiirka reer Outer miyay ka talin karaan لمن قرباتو بسم الله الرحمن الرحيم هذا ينو فكر كنا كدي بنو أركت هذا نما خاص قرباتو جاي بروفيسور رضاها أيوة وقاسية ده أيوة نما نوسيرة حرب سومرايو سوماليا سومرايو تشوجي ماشاء أو كم يضحى أرت فكر بيك هنا لكن فكر كاسي وحوي meso gaari kara awdal mise wuxuu ku ekaan ka doonaa uu shirka maalinta keega lagu jiray marka ani waxa ila tahay fikirkaani markaas keenayni inuu sas ka duwaneen fikradii hore ee magacda badan lahaayay awdal state lahaayay awdal muftiga ay imkay la baxeen wax weeyaan wax la wax kaga duwan yahay oo muuqday meesha ma jiro waxaan oran lahaa laakiin fikirkaasi kii ka shaqeynayay imika ree awdal ee soo gaaray ma waxa weeyaan inigu dabadeed wax ku abuuranaysaan oo shir ku qabsanaysaan dalkiina war inay ma hayaa dadkii joogay waa nimo waaweyn oo aan ixtiraamayo siyaasiin lahaayo aqoon yahan lahaayo professor ku jiraan oo fikir keenay fikirkuna ma aha mid laga dhawaaqo Yurub oo kaliya laakiin fikirka waa dadka uu koogiin haddii ayna dadkaagii ku ogeyn ujeeddo alle ujeeddo oo fikirkaasi meel ku gaari karaa ma jirto marka waxaan leeyahay nimankaasi arintaasi waa arintii markii hore ma jirtay uu iskaga noqdo la yimaada nidaam kale oo xarum marineed oo dadkiina isku xarum marin kartaan aad bay farbadan yihiin marka nidaam ka duwan ka qoriga qaatada oo kicinta waxa ka qurux badan inigoo wax qabad u keena bulshadiinan gobolka wada oo wax ku soo kordhiya maadaama dadkii wax bartay qurbaha ugu maqnaayatiin wax loo baahan yahay inaad la timaadaan fikir ka wanaagsan fikirka qoriga qaatay imika dib loogu soo noqonayo hase waa runo nabad iyo horumar ma ogola iyagu nimanka imika hadda nidaamka kacdoonka dibadda kaga dhawaaqayay nabad horta maba ogolaba dadkii nabad bay haystaan Soomaaliland ilaahay baa ka dhigay waana ku degan yihiin waana ku canamaaleen Soomaaliland laakiin ninka halkaa joogay maanta wuxuu baahan yahay nabadda kala haleeyo dibna qori u qaatay raad oo ku celiyo 39-kii halkii laga soo dhaqay dib ugu celiyo raad aruri kama joogto dad kama joogo marka nin xabastiisa qurbaha dhigtay oo aan halkan cidiba ka joogin de qoriga qaatay inuu yiraahdo dadka waxa la soo kordhinaysa ma jirto dadkuna ku raaci maayaan oo hadalka qaadan maayaan nin nabad haystaay oo dabada u fadhiyay de nin bilaa xafiis oo dibadda ka qalqaliyay oo kalba meel cali yar isku soo daba sawiraya hotel yar oo meel awsal ku leeyahay oo xafiis ku leeyahay Yurub taa meel la aanan jirin taa wax lagu raacayaan jirinba waxa lagu raaci karaa kama talin karaan qurbuhu joogaa waxa ku ka talin karaa halkan weli xiriir ma ku leeyahay xafiis ma ku leeyahay ma xiriir ma leeyahay soo afartan sano ma qeyn nimanka professorada iyo wadanka ma qeyn nin afartan sano ma qanin cid oo ka garanaya ma jirtay gobolka wada sababtoo ah dadkii waaweynaa ee la midka ahaana waaba ka tageen meesha afartan sano dadkii ka yaraana maba garanayaan horta iyaga horays nin aan la garanayn wuxuu kaga dhawaaqo qurbaha muxuu soo kordhinayaa xiriirna lama la dhalinyartii gobolka joogtay iyo dadkii deganaa iyo waxla wax ku xiriirkii leeyahay ma jirto arintaasi nabad iyo caana lagu jiraa gobolku waa degan yahay Soomaaliland way ku caalamaan dadkiinu nabad bay ku haystaan iyagaana dhistay Soomaaliland cid gumaysatay ma jirto cid ay ka cabanayaan ma jirto
odayaal waaweyn oo madax adaay oo wasiirka ahaan jiray Soomaaliland waxaan arkay habeen dhawayd ka hadlayo lahaa raawda la qabsan maayo mar dambe la qabsan maayo shalay ma ku yaad ku wasiirka ku metelaysay weeyaan raaw ee ku soo dhaweeyay nabadgelyada ku dhaqmayay adu nabadgelyada ka hadlays mukalki xilkiyaga la ka dhamaaday dibadii ku noqotay raawda la haystay lagu yiri soo ka joogtay shalay uu ee wasiirka ka ah xilkiga xukuumadii siiray marka ayna wasiir ninkaas wasiirka ahaan jiray waxa leh war nin weyn baa tahay nin dalkan wasiir ka soo haaba tahay arrimaha ka noqon leh lama gubays wax gubays leedahay habeerati ma jirto dal ayagu ogol yihiin wax la qabsadeen nabad kula nool yihiin oo dad jaarkooga ay isla nool yihiin oo Soomaaliland ay wada dhisteen wax la qabsanay iyo cid wax cabanay dhahara looga arki lahaa wax cabanay meed aragtay aduun wax magaalada ka cabanayo Soomaaliland gubaysay dal oo jeela lagu cadaabay meed aragtay aduun maba jirta waxaas totally waa propagandada ay nimankan qurbaha jooga ay ku kicin dadka kaga doonayaan marka dadkani ma aha dadkii la kicinay waa dad xarow maray oo waxan dhaafay ya marka calan yar dibadda laga lulay waxba soo korinayaa raawda nin walba dantiisa waa garanaya yasay dan maxamed isla hadiisa ku jirto